qanacsanayna baaristii walaayaka dhammaatii sababahana sheegay daraadiyo iyo haano badan oo aan saamaxaana kelibyada inaan halmar iska la wada duuba mahadwalow baaris sax ah ana shaksiyan ka aweys cabdullaahi ibraahim ahaan oo dhibanaha ee waalidka ciyaalkaasina ee aana ka qanaca habraacshe aan unka aragna laamihii markaasay galanto ka hay baarista waana sababay doona sababaha aan baaristaas ka durawna sheego doono labada qof maan kooyana taariikhda 21 bilo markii haiti kooyan ee baarisa bilaabeen aniina may iyo la kulmeena taariikhda 27 markii haiti markii kooyan may haiti waqti oo ribootkii oo gunaanad ka hay iyo diyaarsadeeno jihadi iyo khusayti aan gudbiyeen mayinka kooyana iniyo lugtihii imarsiyaan ay inka kooyan ribootkeenii kor akhriyeen jidkii dadkii horumaran oo ah dilkaan inuu isku kooban yahay gabartaan lan yeelo wadaagin aan jarniya ribood iyo ku kooban mayna ereena iyo qiraal ee sidaas daraadiyo aan leena hadda basiin sheega dadkii fiirsada hay sababaha aan aragdeed aan ka qanac waay lambar 1 maysin ereyo 21 kooyan 27 iyo la kulmeen xogti aan siina mahayna xog oo analysis la kasoo biyay walay xog ee kale oo hayaan la ka daray lishal mirima marka mayla haska qanciyay ada ciyaalkan awsho ciyaal badan kalena aan leeto qaraabana iting ehelna iting xaamile etalanki dilowmule ee ununa badbaadi ee dad kala yacnii tilmaantiyo aan gudugaloy adahaska koob kiiskii saduna aaminsinno alcilmu cind allah tan kale dambibaaryaalkan xusub markaana warsadii shuruucda dambibaarista kumid etaa lan eedaysan ee dilka eedaysan lan kala qol inii la dejiisuna dilkaas ka eedaysan sarkaalkii oo dadkaasi kumid tahay imaynka jawaabay ani no comment ama faallo muku bi koro muku hadalo koro haddii buu staasay sharci le ee binaawto ma binaaw le faallo unku bi korna unku hadalo korna seelka kalsoonaada koro warbixin usa diyaariyey marka taasay waxbaan ka dhalinaya telefoonadii dabagal malku suubin taraakil malku suubin sidoo dubu dhalli la sheegayaa kiiska may kala jiree dhaqaatiirta isbitaalka koonfur galbeed kuwiin may idaayihiin inii kufsi jari ciyaalkii kufsi la kusoo biyay qoraal ahaayna dokumenti ee aan hasiin gudbi doono hob ilaahi karaa si wal kufsi hagali haddana macnaajee may waahi dad kale la kula qiib gali naagtan shaleediya masuubino kiiskiiu qoraalkaasay markii aana helay isla madaxweynaha galanta ku saaray madaxweyne haddii dambe baaryaalka kiin sheegeena hadda ka hor inii ardayda kufsi ciyaalkii la kasoo biimaya haddii saasi atayo kiin sheegna madaxweyne adeen khiyaanin aniina in khiyaanin warqadii qoraalka hayta tan ugu galanta ka qabsay telefoonadii la isdhaafsaday maalintaas ilaa dambiilyaalka ama eedaysanayaalka wali fadaas luqadii fadaas ka isticmaala may kumid ee lanqiradii inii arday qoftan maalinta dhibaatada dhiyaasi oo 7 Abriil ee inta tooka weerti waana arti idaasa iyo la weeraraasa idisha awaasa iyo la weeraraasa iyo arti aniina ma ogolaana eri laakiin weerarkii dhihi faldembiyeedkiina dhihi qof ku faldembiyeed hobgal ani suubii ma ka era lahayn saas daraadiye baaris saxi haddana laka suubii dadkii saas qiraalka noocaasay suubii dambaaryaalka xusub la sheegay markii iyo kooyaan ma ereena af soomaali hal ninka tarjumayo may linka qori ingiriis dhaqaatiirta may in sheegeena qoladii si ay dhiid roogan inii oo warsadeen ingiriisa fadaasana mise soomaali ribootka maysinka qoraana ingilish ninka qora inii eran kormaqaan hoosa la isku dhigay ribootkii hore qoladii hore ha qoran gunaanad ka haya kiiska kufsiga ee malha ka darna ribootkii dambe oo qoladan dambe kooyan kiiskii kufsiga maha ka darna yeedo weliba dhaqaatiirtii deegaanada koonfur galbeed anka sarayan isbitaal jo cadayntii inuu ku hayno oo xafiiskii madaxweynaana yaalaan laamihii amniganiyaan yar aan saamaxaana si goosgoosi aan marba hangeli doono yaa may idaayayana inay kiiskan jariimadan dad kala galeen gabartaagna laga qanciyay inay qirata si arday kiiskii limbabi dad kale qisaas boo dhibaato kale inay mudana ama gruub wadareed dilow meelahanayn kara qanacsanayna baaristii walaayaka dhammaatii sababahana sheegay daraadiyo iyo haano badan oo aan saamaxaana kelibyada inaan halmar iska la wada duuba maanta.